waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta soomaaliyeed kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabku u aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimadeedii amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta, iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nagala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka baa la socotaan New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen iyagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live bulshada ugu tabiyaan, taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay, in caalamku dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nagala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahneen. Ujeeddada laga leeyahay waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqeynayno, sidii aan wadooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii, arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay kasoo horjeedaan kooxuhu argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo. Intaas waxaa sii dheer hoteellada. Hoteella waxaan ognahay dadka ay dejinayaan aanan iska hubinin, boorsooyinka la soo gelayaan aanan hubinin. Waxaan rabnaa hoteel walba isagaa mas-uul ka ah dadka uu deegaanka u noqonayo. Adduunka caalamka waa la socotaa, Maraykan iyo London meel walba daan tago, baasaboorkiiga haddaanan dhiibin hoteelka lagama kireynayo. Intan waxaan rabnaa qof aan diiwaan gashanayn haddii hoteel laga kireeyo, qofkaasna uu fal keeno, hoteelkaas isagaa mas-uuliyadda qaaday. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyad waa mas-uuliyad wadareed u baahan inaan ka wada shaqeyno. Waa dhab, waa hubaa aniga in shacabku iyo shacab bisil diyaarna u ah, laakiin inta farakutiriska argagixisada la shaqeynayso u adeegayso la jirto, haddaana meel ugu soo wada jeesan, waxa ay diidan yihiin waa nolosheenna. Waay marka nolosheennii inaan cid uga abyeelna ma aha. Marka arrintan waxaan rabnaa inaan si muxuu aha adag ula dagaalno kooxaas argagixisada ah.